بسم الله الرحمن الرحيم صاحب هذا قيمة هي قاية هي النجمودن هلكن ومقبلية على ميجنتيف سومالي تي في إن واحد كسر واتان برامج كوبان وعينو درد كسرينو مرحلة ده هي حالة هي وجود بي مجال ده مقدسه يا عاصمة ده سوماليا مجال ده مقدسه يا عاصمة ده سوماليا سدد يا فرتن كيساع وجود بي وحكة تجنيد شقاقين دجال أو دجال كوحول حيا ciidamada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ee ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo dagaalkan ayaa ahaa mid soconayay 48 saac ee la soo dhaafay dagaalka ayaa saameeyay degmooyin badan oo kamida magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir saaka waxa wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ah magaalada Muqdisho lagu arkayaa ciidamo aad u tiro badan kuwa oo isugu jira Ramcad iyo ciidamo kale oo gorgor qaybka halka ay la soo warinayo in goor si dhaweyd ba ay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ka soo degeen guutooyin kala duwan oo laga keenay magaalada Dhuusamareeb ee galmudug kuwa oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska ah waa Haramcade Cabdiraxmaan Cabdishakuur Saadiq John iyo General Enda Cabdi ayaa la soo warinaya in ay ka guureen aagii hore ay u degnaayeen ee ahayd madaxtooyadii hore ee Cabdi Qaasim halka oo ay saaka la wareegeen oo ay gacan ku hayntooduba haatani la soo warinaya in ay joogaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska Soomaaliya ee Ramcad waxaad moodaa in magaalada Muqdisho uu maanta ay markaa taagtaag gajiro halka laga sii qaxayo xaafadda Siigaale oo ay dhowaanba u gureen qolada mucaaradka waxaa la soo warinayaa in xaafadda Siigaale ay barakac aad u ballaaran sameynayaan dadka xaafaddaasi ku nool sida ay inoo sheegayaan goob joogayaal halka ku sugan barakaca xaafadda Siigaale ayaa waxa uu ku qotoma in dhowaan ama xalay saqday dhexe ay u guureen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Saadiq John iyo General Enda Cabdi sida la sheegayna ciidamadii taabacsanaa mucaaradka in ay ku wargeliyeen dadka ka agdhow goobta ay soo degeen in ay meesha isaga qaxaan oo ay markaas u sheegeen in xilli walba uu dagaal halka ka dhici karayo magaalada Muqdisho ayaa gashay xaalad cakiran halka beesha caalamka iyo quwadaha markaas Yurubna ay aad kaga hadlayaan waxaad moodaa in magaalada Muqdisho ay noqotay furin dagaal oo aysan markaa ku heshiin la yihiin xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo markaa iyaga ka soo horjeeda muddo kordhinta ay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya dhowaan ay u sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxaase la arkayaa in wadooyinka waaweyn ee muhiimka ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ay aad u soconayaan balse ay jirto cabsida ah in weli xilli walba uu dagaal ka dhici karo magaalada Muqdisho dadka magaalada Muqdisho ku nool ayaa aad kaga walaacsan in xilli walba uu dagaal dhici karo iyaga oo ku baaqaya in miiska wadahadalka la isugu yimaado dhowaan ay ahayd ama saacada ka hor ay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roobli uu ka dhawaajiyay in miiska wadahadalada la yimaado odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir ayaa wadadaal ay isugu keenayaan xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda iyo dowladda federaalka Soomaaliya si markaa xal looga gaaro dagaalada markaasi laga filan karo saacadba ama saacad walbaba inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee hooyada Soomaaliya ama caasimada Soomaaliya dhismooyinka aad u bidhaamaya ee magaalada Muqdisho ay dadka aad kaga walaacsan yihiin in burbur loo celiyo halka dad badan ay isweydiinayaan maxaa laga faa'iidayaa haddii dagaal sokeeyo uu ka qarxo dalkan Soomaaliya dad badanna waxa ay markaasi amaba dadka u dhuundulaya arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhawaajinayaan in xilligan aanan loo baahnayn wax dagaal ah loo baahan yahay in miiska wadahadalada ay siyaasiyiinta isugu yimaadaan si xal waara looga gaaro marba marka ka dambeysa waxa aad moodaa taliyayaasha booliska degmooyinka inay u ruqaansanayaan xagga iyo mucaaradka iyagoo midba midka ka dambeeya uu u sii boqolayo dhanka mucaaradka si uu qayb kaga noqdo colaadaha markaasi labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda lama oga halka uu xaal ku dambeyn doono xaal walba amaba waqti walba waxyaabaha soo kordha waa idinla socodsiin doonaa saaka wararka ugu badanna waxa ay tahay agagaarka wadada markaasi aada xaruntii hore ama madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim waxaa ku sugan markaa ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Saadiq John iyo General
dhacdo cadde ayaa ka guuray xaruntaasi oo u boqolay dhanka iyo xaafada Siigaale oo ay haatan ku sugan yihiin iyaga oo markaa wata ciidamo aad u tiro badan kuwa oo ku amray dadka meesha ku nool ama xaafada Siigaale ku dhaqan inay isaga barakacaan oo ay degmooyin kale markaasi u nabad raadsadaan si ay markaa saameyn ugu yeeshaan colaadaha in marba marka ka dambeysa laga filan karo in markaa ay halka ka dhashaan wax walba ay ku soo kordho halkan ayad kala socon doontaan hadii ay tahay markii kugu horeysay halkan daawaday fadlan subscribe ino saar bartana facebook ee lagre sidoo kale follow inagu soo dhe familkaaga halkan ugu yar xogaha isdaba jooga ah ee dalkeena Soomaaliya iyo daafaha caalamka ayad si dhow kala socod doontaan hadii uu eeb saamaxo waxa warkan idin soo tabinaya anigu Ibrahim Jimuni halkan waa Native Somali TV si dhow ula soco xaaladihii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho oo 84 tankii ugu dambeeyay markaasi xiisad colaadeed aad loogaga dareemayo